aniga iyo abdullahi cabdu ahmed xadiin saddex gaabinay ayaan muhiin midu dhaashay oo insha allah irhamay intaba dhin saddex wadan tirada annaba kan laftay ayaa si nabada inaad ku tagtana meeshan annaga ka shaqeynayna inaad si nabada ku tagto way intay dilan faqash intay dilan baa oran islaanta dishay mugti aad rabaan inaad si nabada ku geenana ku geenna cid baan ku dareemaa laakiin se marka aad tagto meel aad ka hadli karto maxaad samayn doontaa afar afar saddex saddex laysu raacaan hal mar laysu raacaan la kala baxo sababtiisii baa ilaahay halkan u geeyey raashin ku helay talo ku helay badbaado ku helay buurtii aan kasoo tagnay halkii mar ku tashaday afar afar baxo dabeedna gobolkan nagu dhacay waanu tashanay waxaan horta ninkan iska sii dayno dhexdeenu ku dhimanayaa ninkan iska sii dayno nirtiinaan fardaamin ninkii baa markaa waxaan u sheegnay waa ku sii deynaa baan ku nidhi laakiin waxaan doonaynaa si nabada inaad ku tagtana meeshan annaga ka shaqeynayna inaad si nabada ku tagto waa intay dilan faqash intay dilan bay odhan islaamta dishay mugti haddii rabaan inaad si nabada ku geenana ku geynna cid baan ku dareemaa laakiinse marka aad tagto meel aad ka hadli karto maxaad samayn doontaa annaga waxaan doonaynaa inaad annaga naga sheegto naga waranto halkankayga iyo waxaan u dagaalamayno wuxuu wax aan caadihin ba idinka sheegayaba anigu jabhad baan ahaan jiray buuri isagu waa reer nigeria jabhaddii nigeria jabhad ayaan ka mid ahaan jiray sidaa u dagaalamaysaan iyo burahan iyo waxaan si caadiba ma tiidinba waa ballan in aan mid yahay adduunka inaan geliyo arrinkiina iyo halkankiina wax u dagaalamaysaan dhiisacatiin dabadna nin baan waxaan ku dhahday ayay xul saaray sheekh baad geynaysaa faqashta waad ka ilaalinaysaa biliisku yaanu arki ciidamayaanay arkin waxa kasaa iska dhici kara intay kharijan oran isan baa dishay oo isaga inagay noo ceebayaan albaabka stationka uun stationka waa kan baad oranaysaa halkaa gal station sidii bay sameeyeen way ku guulaysteen halkii bay geeyeen dabeedna dee la qaadiyo la geey malinkii la geey nin dee dhib soo martay weeyo markiiba waa la duuliyo dagsi dhugsi baa la geeyey markaan soo baxnay waxaa naloo sheegay ninkii waxaan caadihin buu naga qoray naga sheegay shuriyaka waxaan caadi ahayn waraan caadi ahayn buu naga sheegay waayahay isagii saasaa markaa habeen ku diray annagii markaa meeshii wala xabaddu markay bilaabato inta idinla dagaalamaysa in toban jeer ka badan baa gurudku imanaysa markay odan meesha dagaal ku socdo aagaga ku jiray haddana unaad aagii bedelataa caa o dhan haddana unaad lugaysaa maalinta o dhanna waxa weeye waa dagaal habeenki o dhan u aag bedelasho kulood xunasa la heli maayo buurta waan ka daaday dalyaqaan ma nihin meelay laga daadega ma nihin barta ugu adag baan usho inaan dee ka bilaabayna baa laga yaaba subaxdii baan dhulkii tagnay annaga waxba ka noolin oo gaajo haraa wax walba subax dhulkii tagnay waddaanu qabsanay markaa waddaanu raacnay waa la kala horeeyaa rag wuu kala horeeyaa dee mid dheerayna mid gaabinayaan kuwa gaabinayaan ka mid ayo waanana murkucday oo buurtii baan dee garan waayo kuwii noogu horeeyey ayaa meel biyo ahelay meel balliska biyo ahelay kii u dambeeyey waa balli iyadoo aanan weli soo dhammaanin ayaa kuwii ugu dambeeyey ordaya warka baxa waa inay hesho raad markiiba raadka lasoo helay bateelo warka baxa waa inay ka baxnayo haddana buur banu gallo gobolkaa noogu dhacay haddana meel kastana haddana ku kala lumayna dagaalka soo dhaca burulbeyn baa goosa dhinac uga daadegaysa burulbeyn baa goosa uga daadegaysa haye habeenkii baan haddana dabadna socod bilownay subaxdii waa inaad meel gashaa aad ku dagaalantid buur lama galay la yidhaahdo lama galay wadaa naguma garanayna ayaan usoo fuulay oo cidba ku noolin ba korkeedaba kuwa biilay baan utegi jiray ama hoos bii kuleh buurtii markaan fuulay faqashtii markiiba way ogaanaysaa meesha aanu galay meeshaan ku jiro xagga hore xagda meel buu naka jiraa hoosteedaanu aragnaayaga oo isku urursanayo oo gurub madaxa urursanayo raashin karsanayo qiiqa waa nimanka sooba korba maayaane shoo meeshaanu meel cidba gasho maahoo waxay isleeyihiin uun dee mar dhow nagu tagay iska dheegta markaa dheegtaan meesha iyagoo ku baqbaqtay xagga horena cidi meesha naga jooga mucjizooyinkii haddaba dagaalkaasaan kuu bilaabaya mid ka mid a iyo maxamed cali mucjizooyinka uu gaarka u lahaa iyadoo casar tahay oo bis aanu nahay
وحتى بورها نرتيرر كطالة أنا هلا الحين وبعض كسدان ما هيو وفقشتينه خاص يسكو أروح سنة يسو أنا أرجع إن أنا محام كل هذي قرمة كذي وحدي كل بقول إيمان يسو أيها بهالكم بس كلي ده دوم شين بركم بس كلي هو سنة تلاش غين شري وبميل ستاجي وتك تك تك تازو تاجي تك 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 تاجي محمد علم بالي بالبس كسو مشو تاجي سو أيها حبس كسؤال ما مكر لأن لك عودي دخل مكر كريان بوم مركو هذا الكيد وين بوم قبل هيبل وصائق كك مشوا هيبل تجي ماشي باسكي سو تجمع وارصاقة صاقة عمر كسوليو وان صاقة نيو وعمل بورتا مركو هرا قرمي ربي بورتا بيل لك بح كرايو وقلنا عكدة بورتا اللي تيجي كرايو شو إلهي بدي بيشرح كواتير هل كيبان كدد جنو هذا ما ملك لو يستاجي باسكي تك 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 وأبرا كان مركان هل كيبان تغنى وعوض ضير باح وبرت كده ديسة شين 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 راني سل كيبان تغنى ما خلوك كي سل كي واحد نجيسي وده دي ريد رير لو ربغلو أري حريصا عيا يوكي حقو سيد كسوية برب لجيسو برب لجيسو رير لو ربغلو أري حريصا عيا يين لو جيسي بعد بعد ذهال كده نخيم أنت وتشين بركان أركي سوقي من دونوي من كبار يارهن أي سيدات كسودة دكتين يلاهي أبن كن كسودة دكتين ما أنا أقرن سب كسودة دكتين تريدين وشان يلا أعطني باتين وارون هل كسر يدين كتيرنا هل كان من صار هذا يدين كتيرنا أيوة مرتقى يدين كتير شان أعطني باتين بالفريستا من فريستا من شاب نو سكر عديسة وحنا نقول درن عنا ذي بيها مركز نبتو أي تاين تاي تقال كذا أقول جرتو وحلا عنا كذي كذا مسوي شاح عديسة أيات كذا عشاء شاح عديسة نو سكري نيفنا ونواقلي وانا دين وحرام يابي وحدة بقى وانا دين وحرام يابي وحي يلي سنة وانا دين شيقية وانا دين لقل أمر خايس سوي عسان بوصوه وداش عسان بوصوه لقبو وحو يلي سنة لا تنباتهين حالكي أكدت مع الدين وحا عيدا شوغا والله سعطانا وأكتين بورتا هستدين عيدك لي حالكنا هدهورتين بور حالكنا إذا كنت ما يساعدها tana idu ku dambeysaa halkan afriidan buur xagaa idinka bixdo toddobaatan bebe baad halkan taagay oo safan buur galta halkan idinku sugay toddobaatan bebe halkan taagay habad sigaar hadda dad sheetan markay waagu markuu buriyo afshfaas baad idinku soo qaaday bebe madaxina bash bash ina tan jira xaaladin horta halkaas ay maraysaa halkana waalidin ku sugaya xagaana waalidin ka dambeeya meel ka bixi kartaa ma jirto iyo sa ku badbaadi kartaa midna raashinka markaa cuntaan linkaas kulmad jubada di sheegaya raashin ka marka cuntaan anigu ma socon karayo reer halkan gabad ugaar umar ay ku jirta inaanay dhashaydkeedu ku aaminayeen gabad ugaar umar inaanay dhashay baan idinku yariya kaasa idin ka haynaya waxa kaliya ku badbaadi kartaa 12 ka caawa waa soconaysa aroorta subaxnimada waa buurta wagar weyna fuushaan meel aan wagar ka sokaysa ku badbaadi kartaa ma jirto ama daalanaad ama hadalaanina shaah cabac hilibka cuna ninkaas idinku yariya waa dhaqaaqaysa way ku jir sidii baan sameeyay inankii buu noo yaray waddo luqta noo saaray toddobadii subaxna wagar baan u joognay wagar baan u joognay halkaasna dad wax ku go'aansanay dawagar haddii ma fulashayn laatan baynu nahay rasaastani waxa ina waynta hadana ma jirto odagi waxaan wareysan waxaan meel kale dagaal ka socda ma jira bariga waxaan filayaa markaa inuu ciidan soo galay moogtay wulina markaa shuu masuul bari ciidan kama socdo galbeedna ciidan kama socdo meel hadda wax ka socda ciidankii galbeedka ee shiishe meel xal hadda ciidan kan dagaal ka socda ma jira wulada kalena sidaan u kala biiq biiqna inay u kala biiq biiqan dhibaan dhagweyn oo galay sidii inuu murtaxa ugu daadageen haye ciidan kale oo bari idin ka xigaayo dagaalka in ka horeeyana ma jira halkii markaa waxaan ku go'aansanay markaan qiimeynay xaaladii tamartayadii rasaastayadii xawaashu dhan in la baxo markaa afar afar iyo saddex saddex la isu raacaan hal mar la israaca in la kala baxo wagar baa markaa fuulan haa intaanan fuulin ba halkii laga fuuliyay markaanu istaagnay inaan wagar fuulo iyo inay tala noqdaya ya ciidankii ayaa dee moogtahay dee axwaasha la arkay war maxaa wagar hadda
waxaan hadda halkaabnaa maxaan u tagay maxaan wixii aan filaynina waxaan san waxaan ka horeeyayna chance ba lama helin ba ninkii waxaan xoogaa lahana waan ka dagaalkii hore ku dhintay lix lugaha anagina kala jabno meel walba si kala yaraan si kala yaraan habeenkii xataa dhowr baan naga beelayo intii baas ku soo hadhay reerodkahay baan isku soo hadhay maan kahay hataa cumar toorigo waxba nama dhaamana wuu naga xanuunsaday guri diin qaliil lan jiray ismaaciil ciise muuse wuu naga xanuunsaday labadba way xanuunsadeen adigu kolba dee rag wasii yaraan wasii yaraan wasii yaraanaya markaa in aan waxba isdhaamin baan isku soo hadhnay hawdadii ahay isku soo hadhnay cabdilaahi cuddu waxba naba dhaamin reer magaala waa ciise muuse bacda waxba naba dhaamin buurta waxba naguma dhaamo wax daliqaana jaam xaris baa joogay inteeda kale walaa dhegan walaa kula faysal madoobey kullu wax la isdhaamay maxaan kule meshay dad reer magaala bay ahaayeen deegaanka iyo reeraha iyo waxaas mooyaane aqoonta dhulka waxba layskuma dhaamin ninkaa jaam xaris baan wadaa isagana dhinacaas noqday annagana dhinac ciise muuseana soo marray soo maa dadku meel kastaan soo istaagna dadku waxaa loo sida ubadkoodii kale inaa loosoo dhoweynaya waxna loogu qabanaya na loogu talinaya ninkaasu talada habeenkaa na siiyey ilaahay shimbirkaasuu dee nooga dhigay mabana is aragnayn baba dee ninka haddii ilahay shimbirka maalin mucjizooyinka waxaa ka mid a shimbirkaasu shan calaamo mucjizo ahoo buurta aniga iga soo maray uu kow ka yahay shimbirkaasu sababtiisiiba ilahay halkaa nagu geeyey raashin ku helay talo ku helay badbaado ku helay buurtii halkaas mutqan halkii mamra ku tashay afar baxo markaa sidaasaa ballankeena wayna halkii kanin qofa meelu maraba annagiiba markaa waxay saraacnay aniga iyo cabdillaahi cuddo iyo madaxdiin saddex gaabinay ayaanu ahayn midu dhaash iyo orange allahi raxmay intaba dhintay saddexda baa dhintay haddaa numaa kana afarta ayaa yidhi halkaad martaan anigu ragga dheeran raax baan ku yihi anigu meel ma jirta bu meeshaad martaan marayaan kolaan tuulo wax kaaga raadin kaa soo qaadan kaa hadhimaya adiga afarteed ba markaa israanay iska gaabinaynaada show nimanka deraadkaygii markiiba soo raaceen oo dhowno show waan lahayaababa laakiin inta isqayb qaybinay meel baanu markay qoraxda lagu kululaatay yaanu geed harle iska harsanay harkiisi iska falfadhiisanay kabii baan iska bixiyo markaan sidaa kabii isaga bixiyey calaacalihii waxay raaceen sigsaantii calaacalahaygao sigsaantii way raaceen niman dhuxul dubanayey ba halkaa kakaakacen arkiinay asuma ilahay waxuu keenay kuwaa kaakacay soo maratana qosuma ina soo sheegi doono tabtibaa dhacday meeshii kolba nin baa layska yara jiifsa kolba nin baa la yidhahdaa babal gaarka kale labadii gooray tahay inbuu madaxdiin yidhi horya war sanqad baa baxaysa baa baxaysa sidaas muu ira kaco wallaahi isku weer baa laynaga hayaa ninba mar buu booday anaa ugu dambeeyay dee adiga dhiigay waxyo aniga u dambeeya isha igu wada dhacday dabeedna saasaan u caruro doox baa nagoosay dooxaan si ku daadeg markaan dooxi ku daadeg gutataga arkay iyagu iyo dooxiba dooxna shuwabay soo raacayeen oo haddii ay isgaari lahayn labadaa qolo kuwa halkan maray ee kor maray iyo kuwa hoos soo maray hadday isgaari lahaayeen sinaba kumaanaan baxsaneen badde iyagii markaa haddan korbaan haddana u koray rasaas saasay igu socotaa waxaan baan iska ilaalinayaa uun markaa dooxa korkiisii baan ku ordaya in ay kuwan hoose iyo kuwaas intay isgaaraan zerona dhigeliyo qoladii kale markaa meelay jiraan waruma hayo anuun baa markaa ay raaanunbaanay show lay arkay ba wa iga horeeyay wa iga horbadan kuwa inay moogtay anaa ugu dambeya anaa isha ugu wada dhacdo rasaastii laygu bilaab rasaastii markaa inaan halkaa banaysta uun markaa isdhaahdo way soo inaan ku ridaayo markaan soo jeestan beerkii dhulka wada dhigayaan kulligoodba ninkiigaa keliya markaan carana waa soo wada kacay rasaasti ugu bilaabayaan qorigii baa iga dhamaaday marka rasaasti baa dhamaatay markaas go-aan baan markaa gaaray baastolod baan haystaa baastolod muhiim bahay markaa ma jira dee waxa kasi kale markaan dooxi intaan sidaa ugu daadegay soox baan sidaa ugu daadegay hoos baan ugu daadegay dabeedna geed dhexda ku yaalla oo dheer ayaan guntiisa isaga fadhiistay waxaan ku talagalay uun ka ugu horeya igu yimaadana inaan xabadaa baastolada dhunta ku joogo dhufta wixii kalena adu ilaahay de amarkiisu ilaahay amarkii kuwii igu soo sokeeyey marka ay iisoo jiraan mitiro aun baa wuxuu baa laga yeersiyey mid war ninka waa ka dhinaca kale ka baxaya dhinaca kale waa kaka baxaya waxbaba imiisoo jirinba markaa kuwii igu soo horeeyey war waa halkanba ka jiirayeen baba
حقي برساس كودان ودين عكاي توكي وقت اللعبين رساس عبار بيجا مقرين استقل بيجا حسوا قال تول مقولة دي كلمة كم بدأ يحركين عبار بيجا مقرين ويس وقصدين ضحى بيشو كشي ريان وحير كده بان مقرين استقل قتشب قتشب وخص صراحة والله يبله والله وحنا حبض بان كلفنا هل كا وان هران وقعدوا بان ليس بان مرادة كركي دي يقول دوبان عد مركها إنن لاو حرينا هين وهاستان وأنا في عينك وكيف بس ترد على سنة وأنا في عينك وتي وأنا كائن هلو أن كحسن كابر على تقم وحصل شو بيا سداس بي تجي لين عين كتشري أي يلين عين كربو مريان ومريان والسعدان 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 جيت كير والبا يبور كير والبا يبور برساس بكل ذيانه ويفوق هذا نمبر ماشي دقال عن كسب لون بس ويجاري هذا هو صار نقدين سيد به هذا إبرايا إن أنت أصلا هذا الشيء كذا هذا كذا يعني مغلي واحد لقى شيء كذا وأنا قد أوعني أنا هيا لقى شيء كذا إنك أنا إنه هل منك بده حظا أبو هاي برو الله تعالى برجي سنة أفرشير للعسى إيسي مرين أفرشير نسمة إيسو مرين مركي قدم بيسي أي هوستيس شو تاعين تج هوستيسي أنا حق أسرة سنة ما فري هوستي ما تشوفه مرد حق جيتك ويان سبب ترسم قدر وعلي رفع عن لا يسن هرتي دوا أنت هوس السوت تاجين، يعني ورني كي هالكيك هو جدًا بيسي، جيت كأنا قمت نير لما ركض سوى السوت ده وجيت كأنا أصفر له، عادي كأنا كل وقت أنت بس كره عين.